xarunta dimuqraadiyadda iyo sidoo kale maamul wanaag ee Soomaaliland ayaa warsaxaafadeed ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee waqti xaadirkan dalku ku jiro. Warsaxaafadeedkan oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishanka Star ayaa waxa uu dhigan yahay sidatan: doorashooyinka dimuqraadiyadda Soomaaliland saameynta weyn ku yeeshay waxaa ka mid ahaa doorashadii madaxweyne ee dimuqraadiyadda uguna horeysay, waxay dhacday sanadii 2003, waxaana ku soo xigtay tii dhacday 2010, taas oo laba jeer dib u dhac ku yimi. Doorashadii saddexaad ee madaxtinimo waxay dhacday 2017, qorsheheeduna waxa uu ahaa inay dhacdo Juun 2015. Muddada dib u dhacu ku yimid doorashada madaxtooyadana waxay ahayd 4 sannadood. Wadaarta guud ee dib u dhaca doorashooyinka madaxweynaha: doorashada golaha wakiilada Soomaaliland waxaa la qabtay sanadii 2005, muddo xileedan 5 sano, waxaana dib u dhac ku yimi muddo gaaraysa 10 sannadood, waxaana hadda madaxa la galeen sannadkii 15-aad oo xidhiidha. Kuraastana waxay ku fadhiyaan si bilaa doorasho ah. Waqtiga doorashada golaha deegaanka isaga laftiisu waxa uu dhammaaday Abriil 2019, ilaa haddana way shaqaynayaan, lamana garanayo sharciga ay ku shaqaynayaan si ay waajibaadkooda shaqo u wataan. Isfahanno heshiisyo doorasho ayaa la galay sannadii 2018 iyo sidoo kale 2019, midnaba ilaa iyo hadda sidiisii looma fulin. Waxaa jira dareen shacab oo odhanaya nidaamka xisbiyada badan ee Soomaaliland waxa uu isku bedelay mid kooxaysi oo ku salaysan nidaamka qabiil iyo sidoo kale mid danan shaqsi ahaanba, taas oo sabab u ah hoos u dhac ku yimaada hannaanka dimuqraadiyadda. Taa beddelkeeda waxaa la muquuniyey qabaailkii laga tirada badnaa. Marka la eegayo qabaailka kala duwan ee Soomaaliland wada dega dhammaanba hogaamiyeyaasha saddexda xisbi qaran waxay ka yimaadaan mid ka mid a qabiilada ugu weyn ee Soomaaliland dega, mana haystaan kursi ay ugu tartamaan jaaniska ugu sarreeya dalka ee madaxweyne. Haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale dadka laga tirada badan yahay awood buuran kuma dhex lahaa nidaamka xisbiyada badan ee Soomaaliland. Nidaamka dimuqraadiyadeed ee waqti xaadirkan aan joogno 2019 waa ka sida aan kor ku xusnay u yaala, waxayna u baahan tahay in dib loogu noqdo, mid midna loo eego. Kow, hay'adaha doorka muhiimka ka ciyaara nidaamka dimuqraadiyadda Soomaaliland. Qaab dhismeedka hay'adaha hoos u dhac ku yimaada hannaanka dimuqraadiyadda waa in si joogto ah loo xanaaneeyaa, haddii kale waxay saameyn togan ku yeelanaysaa hannaanka dimuqraadiyadda ee dalka, taasina waxay keenaysaa in uu abuurmo xaalad adag iyo sidoo kale carqalado aan dhammaanayn. Taas beddelkeeda waa in hay'adaha dowladda ee ku shaqa leh hannaanka dimuqraadiyadda dalka ay si wacan ula jaan qaadaan hannaankaas isaga ah, si dalku uu qaado hannaan wanaagsan oo xagga horumarka iyo sidoo kale dimuqraadiyaddaba ah. Laba, golaha wakiilada. Hooyinka ugu waaweyna golaha wakiilada waxaa ka mid ah sharci abuurida, in ay matalaan dadkii soo doortay, hubinta iyo sidoo kale dabagalka shaqo maalmeedka hay'adaha dowliga ah si loo helo nidaam isku dheeli tiran. Golaha wakiilada ee waqti xaadirkan dalka jooga waxay xafiisyada ku fadhiyeen ku dhawaad 3 doorasho golo wakiileed oo gaadhaysa muddo 15 sano ah. Badanka xildhibaanaduna waxay ka mid noqdeen xisbiyada cusub ee dhowaan siyaasadda ku soo biiray kadib markii ay ka dhaceen hannaanka siyaasadeed, iyagoona weli ku fadhiya kursigii xildhibaannimo hadda iyagoo xisbiyadoodii ay meesha ka baxeen. Taasna waxaa ka dhashay in gebi ahaanba golaha wakiiladu ay meesha ka baxdo qayb ka mid ah howl maalmeedkoodii caadiga ahaa. Golaha guurtida. Mas-uuliyadaha ugu waaweyna golaha guurtida waxaa ka mid ah joogteynta iyo sidoo kale kormeeridda golaha fulinta iyo sidoo kale sharci dejinta. Haddaba marka laga yimaado ujeedooyinka gaarka ah ee istiiraya, waa xubin muhiima marka loo eegayo dastuurka Soomaaliland, laakiin haddana waxaad moodaa inay kaalin weyn ka ciyaaraan kordhinta golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweynahaba. Marka laga soo bilaabo waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal oo ay kordhiyeen 2001, haddana madaxweyne Riyaale waxay u kordhiyeen 2008 iyo sidoo kale 2009, iyo sidoo kale madaxweyne Siraanyo ay u kordhiyeen 2015 iyo sidoo kale 2016. Waqti xaadirkan muddaxileedka golaha deegaanku waa uu dhammaaday 2019, haddana shaqadoodii waa ay sii wataan iyagoon haysan muddo kordhin sharciyeysan. Laba, waaxda fulinta. Tan iyo marka ay dhacday doorashadii madaxtinimo ee 2019, warbixin ka soo baxay hay'adaha u dooda xuquuqda aadamaha waxay ka dayrinayaan caburinta siyaasiyiinta saxaafad iyadoon loo marayn hanaan sharci. Tusaale ahaan, waxaa la xidhay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ay ugu dambeeyeen xogayihii guud iyo sidoo kale afhayeenkii xisbiga Wadani. Horena waxaa loo xidhay siyaasiyiin kale iyo sidoo kale shaqsiyaad ra'yigooda ku cabiray mareegta xogta lagu wadaago. Sidoo kalena cagajugleynta iyo sidoo kale xidhitaanka saxaafaddu waxay noqotay mid iska caadiya. Riboodkii ugu dambeeyey ee ay soo saaraan khubaro ka socota hay'adda UN waxay sheegeen inay dhaceen 7 tacaddi oo lagula kacay saxaafadda dalka. Xisbiyada siyaasadda ma jira aragti siyaasadeed oo kala duwan marka laga hadlayo xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliland. Kadib doorashadii madaxweynaha ee 2017, xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu gebi ahaanba joojiyey wada shaqaynta guddida doorashooyinka qaranka, iyagoona gebi ahaanba xubintoodiina kala noqday xubnaha cusub ee lasoo xulay.
weli mararka xubnaha komishanka doorashooyinku waa taagan yihiin iyadoo aan weli xal laga gaarin si loo qabto doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaankuba. Dadkuna waa ay ka warsugayaan halka murankani ku dhamaado si ay u soo doortaan dadkii mateli lahaa golayaasha cusub. Laba, haddii aan la helin taageerada daneeyayaasha doorashooyinka aad ayay u yartahay waxa ay qaban karaan, laakiin marka la helo taageero wanaagsan sida taageerada ay bixiyeen sanduuqa maalgelinta ee Mareykanka loona yaqaano USAID doorashadii 2017 waxaa la qaban karaa doorasho wanaagsan oo xilligeeda ku qabsoonta. Laakiin muranka ragaadiye dhisitaanka komishanka cusub waxa uu soo jiitamayay muddo dheer, kaas oo u dhexeeyay xisbiyada wadani iyo kulmiye, halka xisbiga uu cidna uu markasta dhexdhexaad ahaa. Sidoo kalena xisbiga uu cid ayaa dib u dhaca doorashooyinka dusha u saaray xisbiga kulmiye. Xarunta dimuqraadiyadda iyo sidoo kale maamul wanaag waxay soo jeedinaysaa talooyinka soo socda: kow, in wax laga bedelo hannaanka lagu soo xulayo xubnaha guddida doorashooyinka lana abuuro nidaam kalsooni doorasho xubnaha doorashooyinka; laba, in la xoojiyo hannaanka ah hal qof iyo hal cod, meeshana laga saaro nidaamka isku xaysiga qabiileed ee saameynta xun ku yeeshay hannaanka doorashooyinka; saddex, in dibuqaamayn lagu sameeyo awoodaha iyo sidoo kale shaqooyinka golaha guurtida; afar, xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliland waa astaamaha dhaqan ee dimuqraadiyadda dalka, isla markaasina taab beddelkeeda waa in la helaa sharci dastuuri ah oo xukumaya xisbiyada siyaasadeed sida soo socota; shan, xukuumaddu waa inay sharciga u martaa xiritaanka mas-uuliyiinta xisbiyada iyo sidoo kale saxaafadaba iyo sidoo kale dadka ku dhaliila hannaanka baraha bulshada in la aasaaso xafiiska diiwaangelinta xisbiyada iyo sidoo kale xisbi kasta oo isdiiwaangeliya si uu xafiiska uga diiwaangeliyo hannaanka dimuqraadiyadeed ee xisbiyada dhexdooda; waa la kobciyaa korna loo qaadaa; waa in la xaqiijiyaa hannaanka booqashada wadamada dimuqraadiyadda guusha ka gaadhay si ay cilmi kororsi iyo sidoo kale tusaale fiican ugu noqdaan iyo sidoo kale faa'iidaba gaar ahaan wadamada dalalka Afrika. Xariirka wasaaradda telefishinka Star, Hargeysa.